sheegana aa igu ogolaatay waxa aniga ku siyaabiraatay ma jirto aniga halkan waxaan u imaaday ina adiga waxaan ku siyo ma ku fahmin kana maxaa waayana lacagtaad aniga igu beer dareysay si aan aniga nin iga dhigtid ee dharkaaga waa kinaa qaado mazoom laakiin ani waxaan adiga ayaa kuu soo gaday sidee wax u jiraan wallaahi aniga xitaa sidaasaan u malaynayay laakiin niyadaada adiga sidaas maba ahaynbo si aan aniga leefalkaagu u noqdo ayaad qurux iga dhigaysay soo maana si aan adiga mar walba aan kula socdo ii sheeg bal maya laakiin sidaas ma ah madluum maya maya way tahay way tahay sidee ahaataba aniga adiga laba adduunyo ayaa ku kala noolnahay adiga waxaad tahay qof taajira anigana waxaan ahay qof fakiira marka waxaa noo fiican labadiinaba inaan meeshan isku cafino runaantii aniga waxaan ahaa qof adiga ku jeclaa laakiin waxay noqonaysaa qof waliba waddadiisa inuu raacdo adiga waddadaadaa raaxanaysaa anigana waddadeeda ayaan iska raacanayaa marka ugu dambaysa ayaan ku dhahayaa macantadeeda cashirada qabyo ayay noqonayaan iska day adiga dib baa u raaca inaanu ku mashquulin waa caadi yarow may soo fiirin kartaa markaa ilaa hadlaysidna okay waa yahay waan ku soo fiirinayaa ii sheeg dhibaatada maxay tahay maxaa iga baxsan oo saana baxsi meeqa xaraf waaye beerka hayla ciyaaran waa iga baxsanaysaa waan dareensanaa anigiina iga fogaanoosa waa arrin fiican adiga soo ma rabin midaas mar walba inaad ku raaxaysato waxaad jecled inaad dhahdo beerkii malaayane maxaa waay jecelka kaliis muxuu yahay soo ma dhihi jirin anigana waan aamusay maxaa dhacay tan qanacdaada ma ah miya maya ma ku qanacsanin da'yar oo duuqaygi raaxa ayaa tahay daneystaad igu noqotay maxaa sameeya aha beerka een aniga waan kaa helay hay dhihine reema ku jiraa mise alala mar kale ma maqli karaa aniga waan kaa helaan ku dhahay laakiin ma aqaan waxaan samaynaayo hal mar ma ku duufaa mana kuu kalsooni ma fahantay meeqaan dhibaataysama taqaanaa iskuulka intaanin imaanin mitaamalilowahmiya miiskeenu waa naga jibisay aabbe isbitaalka ayaa la geeyey oljaan iyo dadka dhan way ku necban yihiin hooyaday xataa iyada aad ayay kuu necbantaa ma aqaana waxaan sameeyo teeda kale sheekooyinkaanka helitaanka iyo waxaas aniga maba aqaana ka waran iya haddana horan aan gacliyo uma samaysanin wax la dhaho iyo waxyaabahaasna ma aqaano sidee weliya gacliyo ma samaysan miya micnahayga si jalaataa soo mahan jecel xitaa ma samaysan ma samaysan maxaa dhacay maxaa ku qosloosaa wax qoruxe waa la yaaba oo keliya celisa kuu maleyaa moogtaa si jalanaataa moogeene adrishada qanjaa wallaahi bilaa tala aniga saa'idan kaaga helay inaa ku dhibaatayna ma laga yaabo iyo kolsanoo bliis ma ku aaminaa aha macane ma ku murjinaya gaxliso waan ku dhowraya qalbigeyga ayaa tahay iyo aamin macani hadda macnaha xiriiraaba saa naga dhexday miya waa isjejecelnaa da isjeclaanahay jeceelaaba naga dhexay waa ishortaaganahay mise waxaa la rabaa inaan jilbaar dhulka dhigto ku dhaho ilaafiso yaqa naga jooji waxaas inaad samaysa looma baahno
لكن سوحوغا تهل مرمروغير هدد إدارين سيسيد جلعان عدي ديكتد أم بنت أدي جيبس واحد أوغا تاينان ريحون كوغو نقونا أيوغو مداس ودا يودو من مركز كحن ما يقاديسا ولمسيا ولغا مليساني نادي أفو غصاصة دينو كبري هدك لوحن جلعانايا إنا وحيا واسم إلين واحي سيسو معان أديغوا والانتا واسو أكتانو وانوغا هاي أغو وإنا والانتا أديغاني سلامة سيدو كلمة سلام مع سلامة قالي تورتي ضياتهاي ووري ووري ويكشي يا أخي براو جججا طم إلاني جججا زنال حلقة شغل باللوضة إلا يهد هالباورة هالليسن هالمكينة أو شقيني سميشان مطالو وحان فهم إلاي هالمر لي إيشيك بوح آتوسيسي وح آتوسيس ما أركوي كلي قدي هو سامحا يقولي وح إيشيك بياخي محاكا ودى برنامج كان ميفد قدير رتا أنا حلنا يا آمن ولال ما إده ولال كاوبكا لغو نفته سي ولال إده والمكينة دي وحنا ما بابات كدكتي مكين كان أوكو بريا افورك ورقلها لغا سو سارا ها اسكو طابنين ادمن كلا قد يدو شقين ايسا قعنيرا ايادا سو بحين ايسوحي ورقلها فراها اغا هود وين باوركو كعكو ما فهم والله وخل دومي مامول مامول وليا ولي ما وضع اي قعالي سيتي ماه دهبي قال هيدا امادي خروح لي دي امادي قلبي ارونا امادي هربان طولي سو بغضي خير شاك ايه فديسو بحالي سورنتي صعوب بلايا بغضان هذا لما فلان كان او كديسكا فانسي بنبوشي كارك لعقت ما كسر ما تمعنتي دي مس برنامج كلا جرو وحلي ايتا ما ينولشي دا عاكي فور كاسم حدك ودا اديقا ماشان ايان مراي وحان اسلا جعيل كاكسي سلان الله كا اقبله وحربينا وحكوي ديو ناكتان عاويسو كوما هنجرين مسيسي قلدنا يوم